koonfur galbeed maanta amni darra haysato laakiin waa laga baxaya waxaa reer koonfur galbeed waxay ku maahmaahaan abaar bahaase eeba daran yani abaar waa laga baxayaa ceeb baa daran arrintan waa arrin ceeb ah arrin aan insaaniyadda ogoleen arrin aan islaamnimada ogoleen arrin aan soomaalinimada ogoleen dad isla dhaqmayaan martaa oo aan arrintaani oo ay martaa ka xishoodaan inay tahay min fadlakum wa ixsaanikum arrintan si degdeg ah loo daba qabto haddii oo marta arrintaani oo marta aan si degdeg ah wax loo qabanin waxay keenaysaa dhibaato aad u badan koonfur galbeed weligeeda way soo dhaweyn jirtay Soomaaliya ayadoon cidna u fiirinin markay ayada deganeed taariikhdeeda waa taqaanaan kulligiina ma aha dad maaragtaa waa dad oo Soomaalinimada jecel dad soo dhaweyn jecel islaamnimada jecel ayaa ay yihiin marka collective punishment kan ama waxyaabahan ciqaab wadareedka ah islaamnimada ma ogola walaa taziru waziratun wizra ukhra ayaa Allah subhanahu wa ta'ala ku tagnayo yani ninna dambigiisa nin kale ma qaadayo qofkii oo loo qabto qofkaas ayaa dambiga iska leh marka saadaradeed mar kale waxaan codsanayaa dhammaan shacbiga Soomaaliland in arrintani ay tallaabo adag ka qaadaan lana xisaabtamaan cid alle cidii ka dambeysay dadkana meeshooda lagu celiyo ilaa iyo marta qofkii aan dambi lahayn meesha lagu celiyo wixii dambina la qabto arrintan marta oo fikradan hore la soo dhaafay oo propagandada ahayd ama ujeedada gaarka ah laga lahaa oo nin ninkii koonfur galbeed ka yimaada ama afmay ku hadlayo waa shabaab la leeyahay war shabaab dadka waxa idin meesha idin keenay waxa weeyaan amni darro ka haysato deegaankooda haddii kale idin ma imaadeen marka haddii amarta ay caalamkii hadda maanta uu marayo in qof oo diinta aan ahayn oo magaciisa dalkaas adduunka weyn ah marka aad tagtaan muddo gaaban ka bacdi in amni ninkii marta badbaado la siiyo oo amnigiisa la sugo oo weliba la taakuleeyo waxbarasho loo ogol yahay oo loo ogol yahay ilaa xad inuu marta golahooda xataa golahooda taliska ay ka qayb ka mid noqdaan ayay ku dhaqmaan adduunyadii kale marka sideebay annaka nooga suurto gashaa annakoo Soomaali wada ah sheeganayno oo isku dhiig ah oo isku dhaqan ah oo isku dhaqar ah isku dhagor ah inaan sidaa isu galno waa ceeb waa sharaf daro waa arrin xumaan u soo jiidayso dhaqan wanaag reer Somaliland fadlan arrintan xukuumadda waxaan ka codsanaynaa iyo golayaashooda wakiilada in arrintan ay si degdeg ah uga hadlaan si degdeg ah wax uga qabtaan cid alle cidii ka dambeysay loo xisaabtamo arrimahan oo kale waxaa ka dayasho mudan oo aan jeclahay inaan halkan uga amaani hambali ugu jeediyo dowladda Puntland sida wanaagsan ay markii dambe ay u barteen oo hadan u hagaajiyeen la dhaqanka dadka koonfur galbeed oo xaggooda amni ahaan u tagay ay ugu dhaqan yihiin ugu ganacsadaan ula nool yihiin ilaa haddana maanta ay u ogolaadeen xataa xaq u taswiid inay yani xaq u leeyihiin inay codaynta ka qayb galaan oo ay ogolaadeen waa arrin lagu kudayasho mudan ayaga iyo maartaa dowlad goboleedka galmudugba waxaan mahad gaaran ugu jeedinaynaa